soomaalidu wax tirada walaalkii loo xiriyo adna soo qisalayna shalay tolo culimadii ba masaajidada ka hadashay jimci aad baan u la yaabay intii buuqaasi u dhacayay arrinka siyaasiga u jiray culimadu kamay hadal culimadu kamay hadal rag soo gurmeeda ee dalka iyo dadka soo gurmeedana kuma jiraa waxaan taas u dirayaa gudahan sharaf qoysaski ay ka dhinteen shacabkii sida xaqdarada loo leeyay ee wali mid ku walaasi oo ilaam ka tiradan hayno todoba marxuum ka kooban waxaan sidoo kale Ilaahay uga baryayaa inuu u boogadhayo oo uu caafimaad sare ahna siiyo muwaadiniinta madaxdu taa waxa ka tirada loo geystay oo boqol qoro dhaaf halkan mudanayaashii golaha wakiilada jooga golahaana waxa la yiraahdo golaha shacabka la yiraahdo in badan baa halkan kaga hadlay booliska iyo madaxweynaha iyo maad aragtay wasaaradaha iyo midna wakiil kama shacabka ay wakiilteen dadka voicelesska ah tuulo kasta gobol kasta iyo degmo kasta joogaan dalka waxa ka dhacay banaabaxba ka dhacay wuxuu ahaa intaan waan xasuusto banaabixii ugu weynaa ee jamhuuriyadda ka dhacbo ugu weynaa ayuu ahaa ee ugu saameynta badnaa waxa taa ka soo horjeeda inuu ahaa banaabixii ugu horreeyey xukuumaddii iyo mas-uuliyiintii ummaddan ay dirsatay aw la dagaalameen sidii cadow dal soo galay loola dagaalamay erayo kale ku cabbira garan maayo waxaase muhiim ah in aynu laba qodob dul istaagno kow doorashooyinka iyo banaanbaxyada waddan ka dhacay ee la isku haystaama inay la mid ahayn kuwii shalay daraado iyo tii ka horreysaba dhex mari jiray maxaa la yidhahdaa dhinacyadii kala duwanaa ee isku haya siyaasadda iyo quraasida dalka maxaa soo kordhay cusub maxaa soo kordhay oo cusub waxa cusub baa jirada waa mudaharaadkii dadkii ugu ballaadhnaa la dilay waa mudaharaadkii dadkii ugu badnaa la dhaawacay kursiga laga wada hadlaya waa kii maalintii maxamed xaaj biraan ciqaalala u naxariistay uu joogay laga wada hadlayay wey ma kursigaa kursigii ka weynaaday waa maya wey waa maya walaalayaal innagu dalkan baan leenahay dal kale mari waxa la yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu walaalkaa quman yahayna waa inaad quwiso markuu khaldan yahayna waa inaad qabato waaxdii fulinta ee golahan uu jeekan baalan iska u ahaa way xadgudbay wuxuu ku xadgudbay qawaaniintii iyo dastuurkii dadkan ay dhigteen xadkii loogu talagalay inay ku ekaadaan bay dhaafeen habeenkii ugu dambeysay waxa xusuutaan in barnaabax la fasaxay oo la yidhi xaruntiina ku qabsada xisbiyada maxaa la yidhahdaa uxdiyo wadan dadka dhintay boqol mitir oo isku weera oo xarunta maxaa la yidhahdaa loo asteebay ayay ku dhinteen inta ku dhimatay magaalada Hargeysa qof ku dhintay madaxtooyada horteeda iyo golaha wakiilada hortiisa iyo dahabshiil hortiisa midna ma jiro oo laga celinayay meherad ganacsiyo weyn laga celinayo halkaa lagu dilay ma jiro mid xarun dowladeed laga celinayay halkaa ma jirto dhammaan dhacdooyinkii iyo fiidiyooyada daawateenna dad shacab ah oo aad iyo aad u dadnimo badan waxaan arkayay inaan sidii markii la weeraray ciidda ku weeraray calankii jamhuuriyaddu kor haya ruuxiiddu ka ilaalinaya qof wax tuuraya maanaan aragno
laakiin taa wax la arkay ciidan rasaas loo maray waxay horta dacdadii maalintii dhawayda fashilisay barnaamijii maalintii hore ay ciidamadu dafireen ay ilaadeen rasaas loo maalaan adeegsan kana in buriyay oo been ka dhigay maxaad u fasaxay saadi dadka la leenay madaxweynaha oo hadlay habeenki dhawaytoole 82 daqiiqo inta wadaan ugu waxa ka daro magac bixinta anigu magac aru bixistay 82 daqiiqo balorto taahir riyala taawadaydo banaax dhacay markuu hadlay taahir sidoo hadlay markuu banaax dhacay sidoo hadlay taahir taahir riyala ka imid video hore sidoo hadlay fakaranis sidoo hadlay YouTube ku jirtaa YouTube ay ku jirtaa anagu saakayna taxsida dirnaalkan isugu nimidnay waajibka wixii laga qabanayo golahayaga qabsanayna golahayaga ibo taala hadaan u qabsanayno mudanayaashii la soo doortayna qabsanayna waa la weydiin doonaa ilaahay baa la xisaabtan doonaa ayay la xisaabtan doonaa waxa seen meel taala inagu dalkan maalintii la abuurayo meel baa laga keenay waxa laga keenay meel bilaa nabadgelyo waxa laga keenay meel aan qofna sharaf lahayn waxa laga keenay meel aan madaxweyne jirin waxa laga keenay meel aan suldaan jirin waxa laga keenay meel aan sheekh jirin baa laga keenay meel uu ninka daydagii ugu sarreeya laga keenay ee qoriga 80 dowlad isba la soo maray maanta halkan taagan niwaalka waxa rabay dhin inay ku soo jeedisan halkeenu ku soconaa meel wanaagsan maaha meel wanaagsan ma wixii ku xigay waa xalay dadkii la laayay leeyay cid laysan lama garanayo mooyaan tiba bilaabtay soo ma haddaad sheekh tahay haddaad wariye tahay haddaad qof shacab tahay dhammaantiin waxay idin tahay inaan u istaagno inaan waxa cusub ay nagu soo kordhay iska qabanno dalkani dal xoog la isku muquuniyo ma noqonayo aad baa soo xumahay haday maxamed abiibiyo xildhibaan mustafa iyo barkhad iyo oo ragii cusbaaye dee jabhadaha ka qayb gelay ragii siyaad baran la dagaalnaadu hadduu waxa iskeemin la wax loorin la waa qaar cusub oo baashu cusub taa loorin la ragii dagaalamay xurriyad baan u dagaalannay ummadu habeen iyo maalin kulaha markay dadkii iyagii leenayaan maxaad u dagaalantay taariikhda ummadu u sheegaysa ma been baheed waxaad ka shaqeynaysaa beenin iyo waxaad ummadu u sheegaysaa madaxweyne waxaad ummadu aad shalay qabatay ee darad qabatay xalay ku hanjabaysay ayaa madaxweyne ummadu u sheegaya wixii hore aad sheegaysay oo burinay maanta se fursad baad haysataa dib uga noqoto fursad baad haysataa rag baa xidhiya laga saara talaabo lagama qaadi ilaa qofku eeg way ku yaraydba cimiga soo socoto dee way ku yaraydba dee anagu waxaan islaa ku yimid yaa dambi lagu xukumi doonaayo maxkamadda la geyn doonaa maxkamadda ayaa la geyn doonaa ciidamada anaga inaga yimaadeen idinkeedi ka yimaadeen shacabkii ka yimaadeen waa kuwanu miisaaniyadooda halkan ka kordhinaynay weeyaal miisaaniyada looga jeenlayn weyn laakiin dadku ma wada xumaadaana shakhsiyaad madax xumaatay baa ciidanka xumaysa oo shacabka xumaysa waxa leenay ka daayay ninna ma dhaqdo ninna isbaysa taas habdhaqan baynu lahayn dowladda maanta jirta habdhaqankeenu lahaan jirnay way ka gudubtay somaliland marka la isku yaacay wax la isku afgaran waayo meel baynu iskala noqon jirnay odayaal baarkii galay madaxweynuhu kalsoonidii buu diiday labada oday ee midnaaqalkaygan odayga ka yahay midnaaqalkan odayga ka yahay ayaa arkiya loo daayay labadiina maalintii dambe madaxweynuhu ka baxay ke madaxweyne ayaa lagu soo kaxaystaayo yaa idin dhexdhexaadinayo yaa idin kala qabanaya yaad kalsooni siinaysaa oo arrinkaa gelaya yaad kalsooni siinaysaa waxaan ku soo gabagabeynayaa mudanayaasha kala odhan doone walaalayaal xaaji waxa la yidhi madaxa la qabtay leedahay mise la qabto maleh shacabka reer somaliland yaanay waxba kala qaybsamin waxba yaa la qabiileen waxba yaa la reereen soomaalidu waxay tiraahdaa walaalkii loo xiriyo adna soo qoysa la yiraahdaa adna soo qoyso madaxweynuhu wuxuu yidhi mudanayaasha wax xasaanad loo idin ma jirto
xasaarada afka madaxweynahaana kuma imanin afka madaxweynahaana kuma tigta dastuur uu umadana dhigto shacabkan u dhigtay ba sameeyay in runta la sheego oo waxa xun laga qabtana inaad tiraahdo xasaarad baa lagu weeyaan aanu sharci darro arkay madaxweynaha mudane madaxweynaha waxaan kugu la talinayaa inaad ciidamada booliska inta xumeysay ee magacooga xumeysay shacabka laysay calanka iyo boorka watay ee laysay inaad soo qabato diliska dhigto hadii ciidan cid lagu haysanayo maxamed siyaad barre ku haysan lahaa hadii ciidan cid lagu haysanayo tigreeg yeelka fadhiya baa ku haysan lahaa hadii ciidan cid lagu haysanayo mucamar al-qadaafi baa ku haysan lahaa iyo warshad ugu yar ragta ayaa ku haysan lahaa wallaahi inaan weligeed ciidan lagu haysan inaan iskalaafano inaan isku xumaano oo dadkeenu xumaado taariikhdeenu xumaato unbaa laga dhaxlayaa madaxweyne odayga noogu weynaa baa tahay maanta ragoodayaasha dalka ugu weyn baa tahay waxaan ku soo jeedinayaa inaad ficiltanka iyo isku fiirsashada aad iska dhaafto ood xalu doonto dadka ayaan ku soo jeedinayaa shalay tole culimadii baa masaajidada ka hadashay jimcihii aad baan ula yaabay intii buuqaasi uu dhacayay arrinkaas siyaasigu jiray culimadu kamay hadal culimadu kamay hadal ragga soo gurmada ee dalka iyo dadka u soo gurmadana kuma jiraan kuma jiraan shalayna qeylay tole waxay yidhaahdeen waa kibir baa dadka loo waxaynayaa waar hawa kitaabkii iyo diintii ummadaadu haysanaa wa maxaa u arkilaadiin suldada taladii loo dhiibay ku tagray falaysa xumeynaysa maxaa u arkilaadiin maxaa u arkilaadiin maxaa maalin keli runta u sheegilaadiinoo mimbarka aad toddobada cishaba taagantiin weygiiba maalin maxaa runta uga sheegilaadiin anugu hayo sheekhi runta sheegi jirayna waa inagii laba wiik horta halka ku faasnay xabaala baqiyate allah u naxariisto sheekhaadintii allah u naxariisto iska cabuulaysto mimbarka baa soo fulina haddii kale toos baan idin laadlayna idinka qoladiina wadaadada ee masaajidda shalay tuulo ka hadlay ee dadka la dulmiyo ku tiqtiiqsanay ka fadhiistaan leenay kuwaana umad madaxweynuhu wuxuu yidhi dadka reer soomaaliland daraad way midoobeen ma maalinta dadku isdilaane ay isku furtaane la islaayaad midnimada madaxweynuhu ay u muuqatay shalay muuqa weyday marku qoladii aan odayga u hayo qoladii odayga aan u aabaysaysta iyadoo wadda kuma nabadiya soo kila waa la qaybsan yahay ma maalintii suuqa hargeysa bariis cid karsata la waayey ee biyaha la shuban kari waayey ee dadka la qaar la laayey ee boqolaalka la xidhay ayuu madaxweynuhu yidhi boqolkiiba shan iyo sagaashan bay reer soomaaliland midaysay aada huwa taasaa midnimaa soomaa mudane madaxweyne ma taasaa midnima ma taasaa midnima wuxuu yidhi boqolkiiba shan iyo sagaashan dadka reer soomaaliland way diideen kuwii soo bannaan baxay halkan mariye ma oramay ahayn mayna reer soomaaliland waryahaan mayna reer soomaaliland reer soomaaliland bay ahayn reer soomaaliland anuu qolada ka hooseysa la hadli maayo ugu dambeynta waxaan u baaqayaa mudanayaasha labada gole inay golayaasha soo xaadiraan odayaashii way shaqayn waayeen oo bartaasaa laga saaray cid kale oo dhexdhexaad oo ummaddaa kala qabato oo raggii joogsa odhan jirayna waa dhammaadeen madaxweynuhuna cid kasta wuxuu ku fiita bixiyey sharci ayaan haystaa buubi soo maa haatuu burhaanakum golahan hortiisaa keeno halka sharciga kaga doodaday madaxweynuhu waayo xeerkiina waa keeninaa waxaa soo jeedinaya in la sameeyo oo hadduu madaxweynuhu sharci diyaar u yahay xeerkii golahan in la keeno labada doorashona waa isisaaraynaa ta madaxtooyada iyo tawaradana waa isisaaraynaa winwin situation hadduu madaxweynuhu dooniyadi oo saddexdana madaxtooyada u tartameen qolada kalena bo urada usoo tartameen dee dee si kaloo loo dhaqaajiyo la garan maayo si kaloo loo dhaqaajiyo la garan maayo madaxweynuhu wuxuu ku golaha ku eedeeyey halkan uu ku eedeeyu yidhi raggii kun doorashada qaban laaba hortaagantiin madaxweyne annagoo halkan xisbi wadan la yidhahdo keliya ma fadhiya mudanayaal kala duwan baa fadhiya oo qaarkood urada cusub ay taageersan yihin baa fadhiya kuwa la diiday madaxweyne markaad sharciga iyo xeerka aad dhaafto xeerku wuxuu leeyahay qof dhexdhexaad oo baar xisbiyada iyo siyaasadda aan ka qayb qaadan oo bulshada dhexdhexaad uga muuqda kuna sifoobe dhexdhexaad ayaa commission loo magacaabaya iyo guddi ururo cadaaladeed loo magacaabaya madaxweyne ma waxaad qabtaa inay xalaal tahay inaad
kuwi xilka ku hayay kuwi xarunta xisbiga kulmiye fadhiyay ee golaha dhex ka tirsanaa marka soo magacowdo hadii la wadaa madaxweyne soo bedelo inamada reer Soomaaliland ee badan ee hareerahaaga fadhiya ee qaar kood madrasadaha joogan ee qaar kood isbitaalada joogan ee qaar kood ay aqoonyaha ka yihiin ee qaar ka shaqeeyaan maxaa la yiraahdaa saxaafada iyo institutionada madax banaan leh ayaa dad ka weydiin maya maya kamaad weyn kamaad weyn madaxweyne kuwa la asxiyay iyo kuwaasina farqiga u dhaxeeya waxa weeye waa intaas u dhaxeysa in rag mas'uuliyiin oo degla joogay cid lagu canaanto oo adiga ahayna ma jirto hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.